soo qaliluna tii qaytna qoreyna soo qayso qaliluna daawashada way furan tahay ma xirno marka waxaan ii sheegayaa dadka diimaha u mashquulaya qofka tiisa tigidada jaro bankiyada dhiibo kaararka dhiibo lacaga ii soo dira lacagta iga dhiiba kabacdi markaasaa qofka wax u sheegi kartiin laakiin intaad qof diil ka bixinin you think yourself saad u succeed karay lahayd saad naar uga badbaadi lahayd waa maxaa dadka isku wada dhegan labadaa isku dhegin waa kala fogsantiin waa kala qaadintii sidii loo kala qaadan yahay loo kala qaadan yahay Mm-hmm.
dhulkaygo aana ku imaanin haddii aan dhulkaygo muqdisho aan kugu imaan waxaa soo baraf ma aragtaan baan gudaha uga jirnaa ijiya iska daa jacaylka aad ku xaliya muqdisho muqdisho ya iraacay muqdisho kom kom muqdisho ناقوم بالشيء محمد تنوى شيطان أجيه بس maruuhi aynaayo waxaan ku dhilaa idinka cayan oo niyad ka jabsan oodan heysanina nolol oodan nolosha ka dhacdeen oo ka mashquulaya ibni aadan aadan aqoon u laheyn warhoyda oo seexda farxadda dadkaan haysana oo aqaan dadka dadka caay deeroon hafnoo farxad habineska ka maqan cali xaaji cali walaashaa ay waxaad ii soo qortay ani ma ihi qof kasta wixii uu asaga arkay mase uu yahaw dadka ku cayna your own sister she is mise naagtaada naagta aqabtid jalaabiibka dhexdiisa ka dhiibataa oo iyadaa wase ilaa waay kula reer jalaabiib ma ii sheegaysaa jalaabiibka dhexdiisa laga dhiibtaa saaxib ayagoo daddaboolan ay dhiibanayaan ani waaba anoo saan u feedanaa ka ida badanaa that's why please qamaarka maa ku siri qamaarka beenta iyo dharka kuleelka laiskugu dilaa beenta alla laga baqayn meeqa facebook joogto aqoon u leeyah daboolanna banaankana cajib ka ah subxaanaka yaa cadiin ani waxaan ahaa niigula imaaday dadku waxay yihiin niigula imaanina jeceshiin he love tha people oo beenta ii sheega alla baaye war waa maxay inaan soo qala alla baaye warkan muxuu ahaa alla baaye tan way waalan tahay inaad soo qara rabtin oo gadaalna waxaa raba kasoo sameeyo ani taas waa ka rooma ma fahanteen marooyinkiina ku noqda marooyinka gadaashiisa waxaa ku jiro ku noqda marada waxbaa ka dambeeya ku noqda ku dhaa marada laakiin maxay gabadha maxay isidinku samaysa waata ku caynaysin war waxaan ku sameeyey malaa wax beentay jeceliin kuligood beenu isku waxdaa kalaabay joogaan shiishaday joogaan waxay joogaan aroosay joogaan xafladay joogaan kullina facebook haday soo galaan diin beenay la fadhiyaan iyo qabqab naag feedanay fiirsanaa naag feedanay computer ka fiirsanaa naag feedanay television ka fiirsanaa maanta dan kaamiraday ku jiraan gabdhaha luuqyada ka baryayaan haddana waxay ogleen war waa naagta naag baaba kaamirada waxay aada u dhimaysa qofka maxay tahay ma ii sheegi kartin kaamirada idinka mii dhibin 24/7 shiishad fadhisiin meel club fadhisiin intay joogtiin naag qaawan maanta heesayso hablaayo ku jirtin oo xafladaha u buuxinaysin wax walbaad aad support garaysin laakiin camerada facebook is a different is another camera kale waa
horta idinku isku noqda kow naagaha wada dadawoolan maalintii aroos aadan way feedfeedan yihiin maxay taa micnahaas maxay isku feedfeedayaan intaasoo ay asturan yihiin madax u qaadan dirac jeexan waxayna wadanin mala hadhow naala maxay samaysay kamerada bay soo istaagtay nasiib ma fiicno habeenka arooska dhanna waa la fiidnaa nin ajnabi ayaa loo fiidfiidnaa marka annaga diintaana la soo gelina waa naga diin badanayo ilaahay bis baan ka baqnaa ibni aadan kama baqne maanta dhan ilaahay snapchatna waa ka taranta thank you snapchat guriga hooyadooday u malayaan maanta dhan way ka niiknaa gabar niiknayso facebookna afaanka ah maanta dhan snapchatkay ka niikne jubba aaka aaka shalub ana xataa ma ka niiki snapka ana facebook leeba galaaba waxaan soo dhigay inta leeba soo dhigay ana meel kale ma lihi aad aad ma aragtay ma kale ma lihi na halka app aan leeyahay waa facebook go and check everywhere instagram snapchat kullu waa leeyahay laakiin waxaan facebook soo dhigo aan soo dhigaa like it's not like inaa xag isku qariyo intana aan shiiq iskaaga dhigo facebook assalaamu calaykum warwaxaa maxay tahay gas ayagoo niikinaa laga soo xadaa laga soo duuba snapchat guriga hooyadiin ma aha horta gabdha la socda waa haddaa 300 nin ku jirto iyo 400 hal qofood ku jiro ilaahay isku siiyo kuu arkaa ma fahantay coradaada ummadda ka qarso snapchatka ma aha meel gurigaaga ma fahantay snapka isku qaawijinna isku qaawinina kabacdina facebookna ha isku asturina dambiga waa hal dambi ma fahantayn ilaahay aa ka gasheen ibni aadan intaa ka dhumanaysiin ibni aadanka ilaaha niigaga daran ma fahantayn ibni aadan adoo kale lagula uumo waxay yihiin inaad ka dhuumatid ma aha haddaa qofka dhuumanaysa ilaahay ka dhuumo haddii kalena ibni aadan haad u asxaamin inaa kuu sii bilad sharaf because qabriga adiga lagu gelinaa keligaa lagu gelinaa ilaahayna waa ku xisaabinaa ma fahantay dembiga ilaah alla u barartay ku adkayso laakiin ibni aadanka haddana ha iska been sheegin waxaad tahay waad is og tahay don't lie to yourself to the maaragta bibalka say kuu siiyaan credit because dadkiyabaa ka helaysaa credit oo gabar asturan waaye gabar wiil fiican waaye luuqana wuxuu ka sameynaa pliis camera abbaay waa ku tuuga abbaay waa ku tuuga wacdi maan usoo fadhiista war wacdi aan uma soo fadhiisanin waxaan nii sheegayaa inaan isnaqaano aniga kamerideeda ka leexdaba nintahay we know each other everywhere waan igu arkaa sidaan ii aragtiin baan ii arkaa marka ana ilaahay haddaan ka baqo waa idinka niiga baqi maayo laakiin idinka waxaa tihiin dad aan ilaahay ka baqaynin oo dadka ka baqaayo marka iska dhaafa beenta aniga ma ifilimay kartiin yaa idinka ma ifilimaynin qofka keliya aan ka baqana waa allah ilaahay baan ka rajaynayaa inaa amarkiisa qaato nobody else waana ku ducaysanayaa inaa ilaahay wuxuu ifaray aan ku camal falo aana wanaagaasna aan sameeyo ilaahay aan u sameynayo shaydaankana iga xijaabo nodad alla bisaan ka baqaa dembigaa galaayo allah ogala baqaa ibni aadan ma ogala baqo maaanta idinka laakiin ummaddaa ka baqdin ummaddii ha ka baqinna alla ka baqa ma fahanteen markaas you gonna get better noloshiina xataa waxaad dareemaysiin nolol fiicanaa helaysiin markaad alla keliya ka baqdin ibni aadanka laakiin dadkan sharciyada iyo dokumentida dhiibo iska daaya alla haddaa ka baqda keliya oodan qof u aabi yeelin nafsadaada xataa farxadaa ku noolaan laakiin hataa dad ka baqo ilana tiisa meel ii taalo nolosheeda cariiri waaye ma fahanta farxad ma helayso wejigaaga ma farxaayo adiga ma farxaysa niyadaada ma farxaysa marka peace out we know each other